السلام عليكم ورحمه الله وبركاته اصحابتي قيمه بدن كسو دواده شانل كيني كيغا نيمس هوم رمضان كريم اصحابي اسكو نقد وناكسن انا واسي سوده واسو سوده على ايغو قاطو ان شاء الله ما انتو حيدين سو سمي روديير او سمبوس اوغا بارمي سيد ادا سمبوس كسليت الوريد انا عبتهاي فورنادا كشنايسا سمبوس قودارتي سمشي كشيدنتهاي كان قودارتي سمتقانا way yar yar tahay aad ay u yar yar tahay marka fooliyada leeso fooliye iga keentay foornada leeka shanahay waxaan ku dhahay bahal oo qurux badan kaaga soo baxay insha Allah sida loo diyaarinaa insha Allah waa u jeetiin waxaan ku daray qaato buuxda oo leebada laba qaato miyam saddex qaato oo sonkor ah aano waa isku daboolaya intay leebada ay reaction bixinayso intay leebada ma taqaanaya yani kamil maysan ka wada biga sayidow hada taagan diidaaya marka waa daboolaya xogaayar marka aan tabor oo isku soo laabanayna waxa ku tirsanayna bur oo kun xataa malayno biga suu noqono jiile oo kun xogaayar inay wax adkaysa oo malaysa ani marna waa ku taraa marna waa ka daaya laakiin kan hada oo kun ku daraay waxa waaye أنا قصايا بدلك وكنت إن شاء الله بيكم قصين أنا قصي بركي أنكو شو أنا عصبيرة وكنتر صنايا أستجد لمن بأنت أسوأ أسكو سو ولاق فولي هذا بي عصبي برلا ما هنو تن بدلك بيها أنا كده جالس سكري في سنة وكنتر هسام مارك أنت أسوأ ولا سبوس نو يكفي عن طعم عن كل أواي كارس كاره بدلك سبوس كصور دي اللي هاد أستجد صورك إن شاء الله يعني هدي هذا سبوس ككهلين وايه marka waa idinka saaba in la yeesaa soo qasay marka isku soo qaso isku soo laabareena insha Allah okay meeshan waxa ku heysanaa in bankiga aan dadka soo saarnay waxa ku heysanaa chicken aan soo yiriiray aad soo yiriiray barbaroni laba nooc ah iyo basal insha Allah banka sidii yaraan ku shubanaya ka badi basasha waxa isku daboolaya basasha kalaqteeda marku isbitaalo aan insha Allah chicken ku taraya sasa u jeetin brother tan insha Allah step by step annana la ma sheegay chicken fridge-ku iyo jiray dad sway biyo kulul aan ku shubay qayb ay iga yara inuu bislaado ama laysa laakiin ma bislaan xogaa yar intii kor waay waxa ku soo darsaday filfil iyo mataqana xawaashka oo mataqana chicken-ka gaariga chicken-ka loogu talagalay iyo barbaroni gududu muba iga dhamaadayba wax yariis ah meesha ku dhaca iyo soya sauce mid dadka isticmaalay aad iyo macaan tahay soya sauce intaasan isku soo walaaqaya insha Allah waxaan ku soo taray karooto yar oo badnayn laakiin insha Allah ma miina arkin in karootana waa karooto iyo toon iyo kabsar isku shiidan waaye oo fridge-ka igu jirtay sambuuska ku isticmaalaa so in iso hartay maalintii ka horeysa isticmaalaya way shiidan tahay so wixii oo dhan markii la isku raba toon iyo kabsar uma baahnid ayada toon iyo kabsar wada carafteedii oo dhan ayada isku wadaa hore loogu shiiday
marka garoodada midna way shiidnayd midna ma shiidin maadaama ta shiidan iyo taalitan kale wax yaraan ku daray kama badin intaas le waa basal iyo barbarooni iyo mataqaana laba barbarooni intaasaan ku darayaa intaas kale waa aad ma u fududo marka insha allah idin kale waxaan rajaynayaa inaad soo tijaabisaan intaasaa burkaagii oo kuu diyaarsan oo kuu soo faxaya dhexda ka gashanaysaa mataqaana foornada leh ku duureysaa kaala iska arag ani marka laba qaybaan ka dhigay burka insha allah waa sida soo socoto waa arki doontii qayb waxaan ku daray jiiska waxaan ugu taray anaga anaa jiiska jecel ilmaha qaybna jiiska ma jecel maadaama dee ilmo markay kuu joogaan waxay iyaga rabaana waa inaa sameysa jiiska ma jecel xataa basashaas iyo barbaroonigaas iyo waxaas way dhibaysaa laakiin waa lagu qasbaayaa marka qaybaan jiis ku tarsanayaa jiiska aada mataqaana iskugu keenaya khudaartii macaan uu ka dhigaya aada ana jiisku jeclahay afurka meesha saambuska soo diyaarsan lahayd alaabtaa soo diyaarsan kaala iska arag kaas iyo lahan iyo waxba malaha ma fahmaysaa waxa dhan waxa adii ujeedida isku darsatay waa marka insha allah haday ka heshiin waxaan rajaynayaa inaa wax ka faa'iidiin place videoga laagtaha iga hirmaamina laagta waxaa idinku diraan la yaaba 200, 300, 400 qofa ku taabanayso laagna ma kuu saaraya 30 qof, 20 qof, 17 qof allah kuu saarsa walaalayaal waaba taabateen laagta maxay idinka dhimeen laagta ma iska saartaan oo gacanta ma idin xanuunayso mise waa hilmaamaysaan ani waa idiin cududaaraa waxaan dhahay waa hilmaamayaan inta badan laftarkaaga marmaraa fideo markaad daawanayso hilmaam tahay ha u qaban dadka kabkasi laakiin kuwii guriga ila joogay aw hadday ma rabaan balaag ii saareen waxmaa soo dhigtay maba ogaba inaa wax soo dhigtay marka dadka kale waxaan ku haysta waaba qaladno waxaan idin ka codsanaa insha allah intii halkan soo gaarta oo codkayga maqasho inay mataqaana laagta aysa iga hilmaamin fideoga laagtu wax ku yaho meel fiican ku gaaraya insha allah haddaada subscribe noo ahayn subscribe noo saar wixii ra'yigaagana commentiga haddaa awoodidna noo sheer kara insha allah waakaaga mahad celinaynaa burkiyaan rabaa inaan soo keliyo insha allah khudaartii marka waxaan diyaarsanayaa ani bac ma haysti baca saaran kartaa halkaas maadaama aysa bac ii oolin waxaan soo mariyay subag bataraan soo mariyay batarka markaan soo mariyay haddana waxaan mariyay bur makaaga dhagaayo insha allah si qurux badan kuu noqon doonaa burkeenni siduu usoo faxayna waa ujeedaa waxaasna waa olyaliiba olyaliiba aada u macaan oo qaali ah la ii keena maasha allah oo from falastiin ah meeshaana la keena waayadaanay cusub tahay ma aqaani horey ma u arki jirin ani laakiin wallaahi waa qaali litarkeeda yaa $20 ah marka hooyaday ku fiicnaan lahaabaa iri qof hooyaday usii eeday haddaa arki lahaa waa usii dhiibi lahaa ilaa hooyooyinka naga qaadan wixii fiicanoo arkaba hooya habarteen soo xasuusanaya marka waa idinkaasaa insha allah saasaa usoo jirjiranayna waa kuukuusanayna babalaarinayna dhexdan ka gelinaynaa dee step by step qof walba sida loo sameeya insha allah wuu karanayaa meela idiin sheegaya soo dhawaadaan idin leeyahay mar koowaad iyo mar labaadba insha allah fideoga waxaan kaa codsanayaa inaada laagta ka hilmaamiyan wabillaahi towfiiq.